محل لقفة إيدي وحجرت كي كسر دردرة يي مجال هذا لاسعان وضي حرنت قبل كصول يعلن كبلو جاه سوين وجم وغيم علمه وجدن بيسي هلكا شركة ديجا مداسي أي وح كسر بحاي كوبي طبعاً قضاب أو أن كذا غنجري كرين جودهام بقبل كصول ورمرتيات كاسي مركي لقول واقعي يضا او اي فراها كالبحضين نبتقلي يدا مقالة الله سعان ووضا ايا وحا اي نور بحنتي انا كفلا قينا انا محا لقا سادا لين كارا حسي لوري دار هذا اهم الدوين كيو قدن بيسي ساسو تريسي اي قبل كصول مدح دقاميت كسي من نقدين كواسا ما تاليس او سيديا اي شركة وقو مقا عدارين كاقا فكري ايا هدد كود باهنتي ننا ايا نكسو كوبين tan iyo sanadkii hore dhamaadkiisii magaalada Laascaan oo ay waxa ka aloosnaa xasilooni darro siyaasadeed oo looga soo horjeedo Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ciidanka qaranka iyo ay ku sugnayeen raxan wasiirra oo halkaasii ku taaltaal jiray inay nabadgelyada iyo xasiloonida gacanta ku soo celiyaan hase yeeshee maalinba maalinta ka dambaysa waxa sii xumaanaysay deganaansha la'aanta halkaasii ka jirtay deegaamadaasi oo shir ku baaqay ayaa waxa ay sheegeen in ay ayahooda ka arrisan doonaan muddo 9 cisha ah oo shirkaasi socday ayaa waxa ay ka soo saareen 12 qodob oo sida la sheegayo si qorna guddi 33 oo hore loo saareen ay warmurtiyeedka ku sii daabiceen waraaq iyaga oo aan shirkaba la gaarin 12 kan qodob ayaan ka dhaqan geli karin deegaanka ay ka soo saareen waxana aad moodaa inaanay islahayn weeraha waraaqda ku qoran iyo wajiga dhabta ah ee ay magaalada Laascaan oo marti gelinaysa waqtigan haadirka qodobka koobaad ayaa ahaa Soomaaliland inay sidii ay horeba u sheegeen iskaga baxdo magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool waxana ay la wareediyo xuquuqaan inoo xaqiijiyeen ciidanka qaranka inay maanta gacanta ku hayaan amaanka iyo nabadgelyada garaadadii soo saaray warmurtiyeedka taasi darteedna aanay ciidanku uga bixi karin magaalada oo ay gacanta ka baxayso xasiloonida iyo deganaanshaha halkaasi waana qodobka koobaad ee aan sinaba uga dhaqan geli karin guud ahaan gobolka Sool ee ay madax dhaqameedku soo saareen qodobada kale ayaa waxa ay ku sheegeen dawladda federaalka ay si toosa inay ula macaamisho iyadoo oo go'aanka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo xukuumadiisu aan u qarsoonayn horena uu u sheegay xaaladda magaalada Laascaan oo inay u taalo Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaliya beesha caalamka ayay fariimo kala duwan u direen hase yeeshee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka sokeysa oo uu gobolka Sool hoos yimaado fariin kasta oo beesha caalamka loo dirayo Soomaaliland ka socotaana waxa ay sii maraysaa mas'uuliyiinta sarsare ee qaranka kuwaasi oo loo igmaday inay hoggaamiyaan waddanka codna lagu doortay oo si dimuqraadiyada ku jooga sidoo oo kale mas'uuliyiin aan ka warqabin xataa shirka Laascaan oo ka socda ayaa lagu xusay waraaqda oo oglasiye tanina waxa ay ku muujinaysaa in ay warmurtiyeedka soo baxay aan u ahayn mid miisaamin madax dhaqameedka ayaa u muuqda kuwa aan samaha iyo xasiloonida magaalada Laascaan oo ka talin waqtigan xaadirka waxa kale oo ay sheegeen Soomaaliland inay mas'uuliyadeeda qaadi doonto xasiloonida magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool oo ay iyagu abuureen deegaamada SSC oo ay ku soo qaateen qodobka 3aad Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aan wax jira ahayn dadka deegaankuna u dhameyn ayaa isaguna u muuqda mid haba u ah oo aan haba yaraatee ka dhaqan geli karayn deegaanka ay meesha ku xuseen garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa ku guntaday madax dhaqameedku inay sii joogaan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool markii ay soo saareen warmurtiyeedka iyaga oo go'aansaday inay u safraan meelihii ay ka kala yimaadeen dhammaan qodobada aynu soo sheegnay iyo kuwa kale ee ku qoran warmurtiyeedka ayaa waxay ku aroorayaan dhammaan dhacdooyin aan rasmi ahayn oo ka jira magaalada Laascaan oo kaliya waxana ay u muuqataa inaanay is aroorayn qodobada meesha ku qoran iyo jawiga dhabta ah ee ka jira maanta maadaama uu nabadgelyada guud ahaanba uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gacanta ku hayo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed